wiilkaani maalin walba wuxuu dilayaa gabdhaha welibana isagoo ka miirinaya cadiinta ama saliida saaran jirkooda kadibna wiilka saliidaas waa uu karkariyaa wuxuuna ka sameeyaa birfiyuum qurux badan oo carfaya adigana daawada ay leeyahay muuqaalkana like noo saarto gabar waliba oo dilo jirkeeda saliidu ka imaanayso wuxuu ka sameeyaa 12 xabo birfiyuum ah kadibna halkaan uu soo tuuraya tanina waa boqorada uu dhalay boqorka isagana aad uu jecel yahay kadibna waa afduuna halkaan uu soo xiranaya markaas boqorku wuxuu ku dhahay gabadheeda la soo raadiyo ninkii kaana wuxuu siinayaa hanti aad u fara badan markaani wiilka noloshiisa halis ay ku jirtaa isagana uu yaabi halkaan uu iska jiifa kadib ay wuxuu maqlay qeyl banaanka uu soo carray wilbana isagoo naftiisa raba inuu markaan badbaadsado inuu si cararaya ninkaani boqorad aad ay u jecel yahay uu soo afduubtay wuxuuna rabay inuu badbaadsado laakiin waa ay ku dhimatay wilbana isagoo jirkeeda ka sameynaya birfiyumkii carafka badnaa kadibna ninka waa la soo qabanay wilbana waxa soo qabanaya boqorka ciidankiisa marka la soo galo gurigiisana waxa laga helaa 12 dhar oo meeta wilbana gabdho kaliya sidoo kale waxa laga helaa saliid far badan meesha ku daadatan dadka hortooda la keenay ninkan waan la soo qabanaya ana ciqaab dheer kadib laakiin wuxuu isku dayay dadka inuu indhasarcad ku sameeyo markaas saliid maradan marmarnaya kor inuu buufinaya dadkii adilna carafta way jeclaan oo way ka helayaan markaas waxay sameeyaan midka kale ayuu daran u qaaday wilbana isagoo ku sii jeejeesanaya laakiin wiilku wuxuu jecel yahay boqorada markaas wuxuu sameeyaa korkiisa saliid ku shushubaya dhammaan gabdhii meesha taagnaan way soo wada fiirnaan dhankiisa inuu soo cararaan sidaas inuu ku dhimanay